afayeenka hore ee madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilay hadal ka soo yeeray hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani. Soomaaliland waa dal dimuqraadiya oo qaatay nidaamka asxaabta badan. 2002 ayaa siyaasadda loo dhigay, xisbiga qaran baa soo baxay, ururo badan baa ku tartamay. Waxaynu qaadanay in 10 sanaba hal mar la furo ururada siyaasadda ayna 3 ka mid ah xisbiga qaran noqdaan si chance loo siiyo siyaasiyiinta dalka iyo cid kasta oo damac kale inay u tartanto doorashooyinka madaxtooyada ama ay madaxweyne noqoto. Sida laajigeed xeerkii iyo shuruucdii iyo dastuurkii aynu soo dhiganay muddadaas dhowr 30 sano dalkeena lagu dabaqay oo lagu maamulayay 2012 ayay gaadhay 10 sano buuxsantay xukuumadda Axmed Siilaayo ee waqtiga talada dalka haysay. Way aqbashay oo way fulisay shuruucdii iyo xeerarkii dalka, wayna furtay ururadii. Xisbiga xaqiiqii talada dalka hayay kulmiye urur siyaasadeed buu xilliga noqday, tartankii buu galay, xisbi qaran buu kusoo noqday. 3 xisbi qaran baa jiray, ucid iyo kulmiye iyo udub, 3 uu hoggaansamay shuruucdii dalka. Xisbiga qaranna waxa noqday urur xisbiga wadani oo markaa urur siyaasadeed ahaa. Maanta markii la yiri 2022 baynu gaadhnay oo ururadii baa la furayaa, shalay buu xisbiga wadani urur noqday oo xisbi ku noqday furitaankii ururada la furay oo ka mid noqday xisbiyadii qaranka ee soo baxay. 10 ayuu gaaray, 10 uu jiraa. Maanta markii mar kale in fursadiina la bixiyo, xeerkiina la furiyo, shuruucdii dalkana la ilaaliyo, ay la gaaray inuu ka qayliyo oo yiraahdo lama furaayo, waa ayaan darawayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa marka weylaal la helo ayaa looda la maalaa. Waxaan leeyahay xisbiga wadani wixii aad shalay xisbiga ku noqotay ayaa maantana rag kale doonayaan inay iyaguna xisbiga ku noqdaan. Haddaad awood iyo taageerayaal leedahay, waa inaad u halgantaa oo aad u hawlgashaa sidii aad u noqon lahayd xisbi mar kale soo noqda. Maamabaa tiraahdaa hashulaa caaragti laaga moogtahay. Hadduu idiin laaco kursiga madaxtooyadu iyo tartanka madaxweynaha quri, dee waxbaa ka horreeyo laag baa ka horreeya. Laagii ka horreeya waxa weeyaan xeerkii aynu dhiganay, xeerarkii aynu qorani, waxay jideynayaan oo sheegayaan in marka liisanka ururada xisbiyadu uu dhaco 6 bilood ka hor in la diiwaan geliyo oo la furo ururadii siyaasadda. Waa shalay wixii aynu ku heshiinay, waa shalay wixii aad ku noqotay xisbiga qaran. Maantana tiyuun baa furan, tiyuun baa kuu taala. Haddaad diyaar tahay oo doonayso inaad doorasho gasho, soo jideyso xisbinimadaada, ururnimadana aqbal. Xisbi inaad soo noqotona doon markaa dabadeedna u tartan doorashada madaxtooyada. Waxaa la yiraahdaa cishow joog maqrib baa kaa horreeya. Waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ku riyoonaysaan waxaa ka horreysa furitsi ururada. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay shuruucda dalka in la ilaaliyo waa wixii loo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta cagajugleyn iyo cabsigelin, midna nin ka baqaya iyo ninay qabanayso midna maaha, sababtoo ah cod shacabi ayuu ku yimi, taageero cududlena wuu haystaa. Tii ayuu maantana haystaa oo uu doorashada hadduu doonana ku gelayaa, hadduu ka tanaasulana sharaf uu kaga tegayaa. Doorashooyinku waa waxaynu dalkan u samaysanay. Soomaaliland hal madaxweyney leedahay, hal dowladna way leedahay, 5 madaxweyne isbedelay, 3 baa doorasho cod iyo qofa ku yimi. Wadada ay ku soo qaangaadhay ee qaranka gaamuray ku noqotay ayay ku jiraysaa Hanjabaad iyo House Beena iyo Handadaad, midna madaxweynaha qaranka iyo dalkan mana cabsi gelinayso loogana biqi maayo cid kasta oo isku dayda inay sharciga baalmarto ay majaraha ka baydhana. Dalku shuruuc buu leeyahay, lugta haddii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Nin kastoo damca inuu sharciga ka tallaabsado, awood iyo sharci baa lagu dabaqayaa. Soomaaliland taariikh badan bay soo martay. Waxaa maqraati madoona xilli xilliyada ka mid ah niman waaweyn oo siyaasiyiina ayaa waxay yiraahdeen iyadoo aanay jirin nidaamkii furista ururadu, urur baanu samaysanaynaa. Dee Maxamed Xaashiye Gaboosey baa ka mid ah dowladdii daahiryaala dalka ka talinaysay, war ka daaya baa la yiri oo sharcigu hoggaansama oo suga xilliga ururada iyo xisbiyada la furayo way ka dhigaadeegeen. Dee jeelkii madheera uu dhisan yahay, sharcigiina wuu joogaa. Ninka maanta timid lamida la yimaada ee sharciga ka dhigaadeega ee waxaan la aqbalay ninkeena, waxaan leeyahay jeelkii mandheerena wuu dhisan yahay. Bisha 5-aad marka la gaaro ee diiwaangelinta ururadu bilaabantana, ciddii ka dhiga adeegataa meel sharciga iyo ragga is-ogolaysiisa baa jirta. Halkiibaa inoo samaysan ama mandheero u diyaar garooba oo sharciga aanu jiraynaa dhaha, ama tartan iyo doorasho u diyaar garoobo taageerayaashiina urursada oo
سيدا حسب يوصل نقول الله هذا مردم به وديار جروبة محمود ورسمة جامع وهذا الكيس سوى تايا كالي سفر أي مسؤولين توقص الرسالة حسب قوضني أي كنت جان قبل كتقدير وحانو شيء إن مدحوينها سومالي لن مصبيح عبد مركو وكرم ما دم مدحيلات كيس لو كرديو وحنا كم ذا الذي يفينك وحن كله وأنا لكن كحصية وأنا أدوق حماهي وأنا أيان دروين كتل مامي إن ما أنتي شلاها أي مزولين تحس بيجا وضني سفر أي كت جين مجال هذا بروح حرون تقبل كتقولين سيدا ينكو ذا ديركسين هاي ذلك تمريد سومال الآن وليبا قبل هذا بريجا وحكيت شرته أبار بحسن وبلاران وهي وجود درنت هاي قبل كتقولين تذكي أبارها الله تبع ليسنا إلا تعالي ظروفها عضك إن لولا تقدم عشاد durbaaniye dabaaldeg waayeen darween Soomaalidu waxay tahay nikaad kabiisa kabaha ka toolanay kabiisa leega waxa maqraatay oo muuqatay masuuliyadda xisbiga wadani dalka ay doonayaan inay hoggaamiyaan iyo dadkii doorashada ka doonayaan iyagoo diifaysan oo abaar la daala dhacaya oo baahan gargaar iyo taakulayn la gaarsiiyo inay ula tagaan dabaaldeg iyo faan iyo durbaan waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo halka ay ka toogan ummadooda iyo dalkooda waxaan leeyahay ummadaas waxa u baahan tahay taakulo waxa u baahan tahay cid gacan ka geysata xukuumadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku hawlan tahay sidii ay dadka gacan u siin lahayd waxa jira dalalka jaarkeena dad badan oo ka soo qaxay oo abaaru yana yimi kuwaasina taageero soo dhawayn bay nooga baahayeen waxaan leeyahay shacabka burco de maanta intaan laba gaarin meelba oo la iskaarinin ninkii idin la yimid durbaanku waa ninkii doonayay inuu dalka hoggaamiyo waa ragga doonayay inay doorashada dalka galaan uma kala sukeyso uma kala qorna uma kala qiimeysna war muxuu dalkiina ku sugan yahay waxa weeyaan kursigan iyo damacooda ayuun bay u meeldeeyaan tanna kama laha damiirkooduna dadkoodii ma tusay xaaladda ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku doorteen dalkeen masuuliyadda dalku adiga ku saaran tahay cid kasta oo sharci ka hortimaada waan ku garab taaganahay gacan baan kugu siinaynaa in sharciga lagu daboqo oo sharciga ee wax lagaga qabto cidii wax sharciga dhaafsiisan wada ee keenaysa waxay la mid tahay cadawga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maxamed xuseen ibraahim bulsha tv magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus